kusimaha gudoomiyaha gobolka banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulkiiyo maaliyadda gobolka banaadir mudane axmed xasan iimaan gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka banaadir injineer cumar cali cabdi iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka banaadir marwo basme camri jakaiti ayaa si wada jira u daafuray dhismaha wada hal kilomitira oo isku xirta wadada shabeelle ilaa isbitaalka martini sidoo kale wadadan ayaa dhex marta degmooyinka xamarweyne waabir iyo xamarjab waana wado muhiim ah oo ay aada u isticmaalaan gaadiidka iyo bulshada gudoomiyaha degmada xamarweyne ee gobolka banaadir cabduqaadir maxamed cabduqaadir ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay wadadan waxay muhiim u tahay oo maanta aan dhagax dhigayno isu socodka gaadiidka dadweynaha ee degmada xamarweyne waxaan ognahay toddobaad ka hor gudoomiyaha gobolka inuu yimid degmada xamarweyne barnaamijka xog ururinta isagoo sameynayo oo dadkana ay ka codsadeen ganacsatada iyo bulshada degan degmada in wadadan muhiimka ah loo dhiso run ahaantii isla goobtii ayuu ku ballan qaaday in uu ka bilaabi doono wadadan oo ay ka bilaabanayso oo cabirkiisu uu yahay hal kilomitir oo ay ka bilaabanayso wadada shabeelle oo hadda aan taagan nahay ayna ku eg tahay ka soo bilaaw shabeelle beerta nabadda ilaa iyo martiini oo gobolka uu dhisay laamigaasi uu ku eg yahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka banaadir marwo basme camri jakaiti waxa ay ka hadashay muhiimadda ay leedahay dhismaha wadadani shabeelle ee degmada xamarweyne sidaad ogtihiinba waa wada halbowle ah u ah shacabka soomaaliyeed ee aad u isticmaalaan sidaad ogtihiinba maamulka gobolka banaadir wuxuu ku shaqeeyaa cabashooyinka ee bulshada ka soo yeera ama baahiyada bulshada inay ka jawaabaan mar walbaba ay diyaar u yihiin shacabkana waxaan u sheegaynaa inay ilaashadaan wadooyinka la dhisaayo bilicdeedi iyo nadaafadeedi iyo kawarqabideedi inay gacanta ku hayaan danta guud iyagaa iska leh maamulka gobolka banaadir mar walba wuxuu u taagan yahay in caasimadii siday ahaan jirtay dib loogu soo celiyo horumarkii iyo bilicdii magaaladaaneetina mar walbaana u taagan nahay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka banaadir injineer cumar cali cabdi waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka banaadir ay ka go-an tahay dhismaha wadooyinka caasimadda waa waddo ay dadku dhibaato fara badan ku qabi jireen maanta waxaan u taagannahay insha allah inaan ka dhigno laami hadduu ilaahay raali ka noqdo waxa ku mahadsan allah subxaana watacaala waxaan rajaynaa insha allah degmada xamarweyne iyo waaberi oo dhinaca iyo xamarjajab intaba inay ka faa'iidaysan doonaan wadadan waxay mari doontaa dadku siday u yaqaaneen beerta nabadda iyo biyasa libero waxayna tegi doontaa insha allah via romo waxaan rajaynaynaa bilicda markii aan ku dadaalno ee aan keenno dhisidda wadada dadweynaha degan iyo ganacsatadana waxaan ka rajaynaynaa insha allah inay gacanta ku hay doonaan kusimaha gudoomiyaha gobolka banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka banaadir mudane axmed xasan iimaan waxa uu kula dardaarmay bulshada caasimadda ku dhaqan in ay door ka qaataan ilaalinta wadooyinka dibudhiska lagu sameeyey iyo sidoo kale in ay qaataan kaalintooda ku aadan horumarinta caasimadda sidaas ayuu maamulku u dadaalaa wadooyin badan oo kalena waxaan haddii la idmo maalmaha soo socda ayaan iyo bilaha soo socdaan dhagax dhigi doonaa kuwana xarigga laga jari doonaa aad iyo aad shaqo badana lahayaa shaqadu kama qarsoona shacabka waxaan rabnaa in shacabka inuu saas noola socdaan la garab istaagaan howlaha wixii naga tanbatana ay maxaan ku yihaha gacan naga siiyaan mar walba intaas waa wadada iyo umuuraheedii waxaa jirta arrin kaleo ah wadada marka la dhisay ka bacdi wadadan haddii la dhiso dadka halkan jooga maanta waxaa laga rabaa inay iyagu ilaaliyaan nadaafadeeda bilicdeeda iyo wax walba waa annaguna waa kula xisaabtamaynaa haddii alla yihaahdo maamul ahaan iyo shacab ahaan waxaan rabnaa inaan tiis qaadanno isgarab istaagno aan wax qurux badan ka dhigno meeshaan lacag fara badanaa geliya dabcan laakiin lacagtii la geliyey waxaa ka sii daran haddii markii lacagtii la geliyey intaasoo waqtiga la sugaayey baahidaas loo qabay cabashooyinka ay shacabka imaahayeen kuwa ugu faraha badan markii la xalliyay haddii haddana waddadii wax gaaraan ama ay waddo wasaq badan oo maxaan ku yihi aan nadaafad iyo waxba haysan ay noqoto niyad jabayn ugu noqone marka waan rajaynaa inaan arrintaas u wada dhaqaaqi doonno gacan inta ugu badan ay shacabku qaadan doonaan ilaalinteeda iyo maxaan ku yihi ay sheege inaan wadadu hanti iyaku ay leeyihiin ay noqoto nuur siciid taaliil warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho